هيئة قدر جارتي ايا ده فرطي مشروع سند لها اي ادحيادة كاس او لوغو تلقلي إنه كفا إذا استان قويساسك دان تاير يو براك عياشا كودقان قدها مغالادة عاصمة دا يا مقدشو يو ديغانة دا دولادك كويالا مشروعا ادحيادة ايا مسؤوليين تا هيئة قدر جارتي وحي شاقين إنه كفا إذا استان دونان بقولي لحدان إساقالكون او قويس كواسيو إساقو جرا دان ير يو براك عيالكو دباتيسان كاممكا بركا عياشا اي كويالا مغالادا مقدشو ينواحي غيدا مشروعان انتا او سعودو ايا لغوريعي دونا حولادن كدوا طبنكن او نيف كواسيو لغو تلقالي بركا عياشا سي وقيب قاتان فرحادا غيدو الادحا فولينتا مشروعان ايا هيادا قادر جارتي وحي شاكتي اناي كلاكاشن دونتو هيادا مارينتا مسيبوينكا اي صدما يو مامولكا قبلكا بنادر سي لوفودو ديجو اديقا اتحيادا ee la gaarsiinayo dadka tabaleysan gudoomiyaha xafiiska qadar jaarati ee Soomaaliya Cabdi Fattah Aadan Macallin ayaa ka warbixiyay hirgelinta mashruucan oo duxiyada ee sanadkan dabcan mashruucan waxaa loogu talagalay inay sanadkan ka faa'iideystaan dad gaaraya 169,000 oo qofood oo Soomaaliya jooga dabcan dadka la rajaynayo inay ka faa'iideystaan waa dadka ku nool xiriyaha barakaca ان قيسسكا اغونتا هيستا يدمان انت ظروفها ينولشبا اي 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 بدين ان كاممك كويدان طبعا حولها وحا جاري دونان حولها لقلا يتدوكن الا يتبنكن انت ادحيسا وحان اوغا مهد علنين رنتي صدمة او رنتي نقلا شقين دونتا ان دادكا لقارو سيقو دهان سيدوكا لوحان لجوغا كوالكا بنادر او ايقونا سند والبابا ان كوادا شقينو طبعا مشروعان انت ان كشقين دونو waxyaabo waxa jira mudnaan leh oo aan aad u ilaalin doono oo ah in xooluhu ay noqdaan xoolo waafaqsan sifaadka sharciiga ee loogu talagalay udhiyada sidoo kale waxaan xaqiijin doonaa gowraca iyo meelaha lagu gowracayo inay noqdaan meelo badqabka caafimaadku uu ka dhameystiran yahay sida toojihadka ka soo baxayba maamulka goolka banaadir baa uu sheegay kawaanadu inay noqdaan kawaanka lagu qalaayo kawaan leh dhammaan fasaxyadii iyo rusqooyinkii loogu talagalay yeeshana muwaasifaadka caafimaadka ee kawaanada loogu talagalay ugu dambeyntii gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka maxamuud macallin ayaa qadar jaarati uga mahadceliyay fulinta mashruucan udhiyada ee sanadkan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay'adda qadar jaarati oo runtii mashruucan udhiyada ku qaban doonto ilaa iyo 8-10 kun oo neef inay dalka soomaaliya dhan ay ka qasho runtii waa mashruuc aad u weyn waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dowladda walaalaha qadar oo runtii aan ka rabno mashaariic horumarineed haddana ka wado oo dhulka mataqaana la xoreeyey iyo dhulka karantado maqan inay nagala shaqeyso oo runtii ama beeraha leh ama xoolaha leh taasoo runtii safiirka maanta aad u wada hadalnay waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadcelisho agaasimaha guud ee gobolka banaadir maaraynta masiibooyinka oo runtii nala joogo oo aan ka rabno inuu mashruucan oo wixii gobolka banaadir uu la qabto insha allahu tacaala wixii gobolada kalena wasaaradaha maaraynta masiibooyinka ee dowlad goboleedada ayaan kala xiriiri doonaa inay iyagana la shaqeeyaan lala fududeeyo aad iyo aad u mahadsantihiin cumar sheekh nuur shabeelle tv